الله عليكم ورحمته وبركاته كل وعن ونسن ضوضي الكسر هذا قد بدا وركن ووين او حلقان ان سي توست ان كسو تبي انين قرحيو ووين او مانتا كدعي مغالدة كمبالا عاصمة دلك يوغاندا غولها حزبية سياسة مغالدة اديس ابابا او باقي شعبك ان اي الى شدان دلكودا dagaalo lagu xaqmay oo ka socdo gobolka Wool ciidamada Itoobiya ay ku anfartaa oo wari gacanta ku hayo magaalada Mille ee habeenimada xalay muranka badan dhalisay arur badan oo gaajo iyo macluul ugu dhamaaday gobolka Tigreega Mareykanka oo cadaadis hor leh saarayo garabyada ay colaada ka dhaxeeyso dalka Itoobiya dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan golaha xisbiga siyaasadda ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabkooda inay ilaashadaan dalkooda isla markaana ay ka foojignaadaan hadallada been abuurka ah ee inta badan lagu baahinayo baraha bulshada golaha ayaa waxa ugu baaqeen shacabka inay jiraan dad badan oo buunbuuninayo hadallada ka soo yeerayo xisbiga mucaaradka ee duurka ku jiro waa TPLF-t waxay ugu baaqeen shacabkooda inay ka digtoonaadaan barabagandada iyo waliba hadallada naceebka ee inta badan la isku dhaxmarinayo bulshada xisbiyada siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in ay ka foojignaadaan shacabka hadallada inta badan la isla dhaxmarayo kuwaasi oo dadka kala fogaasho ma ogiyaan u keenay wax isku soo dhawaasho ah waxa kale oo ay ugu baaqeen shacabka in aysan jiri doonin qof fikir ahaan taageersan xisbiyada mucaaradka kaasi oo si xor ah ugu dhaxnoolaan doono dalka Itoobiya waxa ay uga digeen shacabka inay iska ilaaliyaan fikirka gurcan kaasi oo ay aaminsan yihiin TDF-ta arrimahan ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo maalmihii u dambeeyay dalka Itoobiya dadka kala shaki u soo dhex galay isla markaasina dad badan oo gudaha magaalada Addis Ababa ku nool lagu tuhmayo inay wada shaqeyn la leeyihiin ururka TPLF iyo waliba jabhada OLA. Jabhada OLA ayaa maalmahani waxa ay wadaa diyaar garowgii ugu dambeeyay kaasi oo ay doonayso inay ku qabsato magaalada Addis Ababa kadib markii ciidamadii TDF-ta ay sugayeen ay kasoo daaheen ciidamada aad u fara badan ayay soo dhoobeen iyaga oo sheegayo in ay u diyaar garoobayaan sidii ay u gali lahaayeen magaalada Addis Ababa balse inta badan beesha caalamka ayaa waxa uu cadaadis ku saaraya in ciidamadani aysan soo gelin magaalada isla markaasina ay ku ekaadaan goobaha hadda ay joogaan ilaa iyo inta xal laga gaarayo balse arrimahaasi inta badan ma caddo waxaa la socdo diyaar garow aad u weyn kaasi oo colaada ka socota dalka Itoobiya si kordhinaysa dagaal xoogan ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Wool kaasi oo ah kadib markii ay soo rogol celiyeen ciidamada militariga iyo waliba kuwa axmaarada dagaalka ayaa doorkii bari u dambeeyay ka socday aagga Bahardaar halkaasi oo ciidamada axmaaradu ay sheegeen in dhulka ka maqan ay dib u soo ceshan doonaan doorkii bari u dambeeyay ayaa waxa ay wadeen abaabul ciidan kaasi oo ay ku sheegeen in dhulkooda ay xoreysan doonaan axmaarada ayaa waxa ay qaateen baaqi ka soo yeeray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ahaa in dib loo soo celiyo dhulka ka maqan isla markaasina yar iyo weynba ay qoriga ay qaataan waxaa la arkay ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulada kuwaasi oo isku diyaarinayo in dagaalka ay galaan isla markaasina ay sumcadoodii luntay ay soo ceshadaan dagaal xoogan ayaa dhanka kale waxa ay ka soconaysaa aagga Mille halkaasi oo barabaganda shalay soo baxday galikii dambe lagu sheegay in gacan ku haynteeda ay la wareegeen ciidamada TDF-ta AFP ayaa waxa ay qortay in magaalada ilaa iyo hadda ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Itoobiya iyo waliba kuwa anfarta AFP waxa kaloo ay raacisay in ciidamada TDF-ta ee magaalada ay u jiraan 80 km isla markaasina aysan jirin gudaha ay inay u galeen magaalada habeenimadii xalay ayaa waxa ay cabsi weyn ay ka jirtay magaalada Jigjiga halkaasii oo dadka inta badan ay ka cabsanayeen in hadii nimankan ay ka soo gudbaan magaalada Mille
ay u sahlanaan doonto in qaybaha kale ee dalka inay gudaha ay u soo galaan. Waxa la soo sheegay in ciidamo badan oo Liyu booliise in loo daad gureeyay furimaha hore ee dagaalka kuwaasi oo xuduudaha ilaalinayo. Maanta waxa magaalada Jigjiga ka furmay shir looga tashanayo amniga, kaasi oo lagu ilaalin doono amaba ciidamada Liyuga lagu geyn doono furimaha hore ee dagaalka si ay u ilaaliyaan xuduudaha ay la wadaagaan gobolka Canfarta. Balse ciidanka militariga iyo kuwa Canfarta ayaa dhowrkii bari u dambeeyay ama labada isbuuc ee u dambeeyay u babacdhigay xoogga TDF-ta iyaga oo halkaasi ku sameeyay iska caabin aad u weyn. Balse TDF-ta ayaa waxa ay sheeganaysaa inay guulo waaweyn ay ka gaareen, inkasta oo guulahaasi ay sheeganayaan aysan ahayn kuwa xaqiiqada ku dhisan. Inta badan wararka ka soo baxaya goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan ayaa xaqiiqadooda la isku halleyn karin marka laga reebo in yar oo ka mid ah amaba laga soo xigtay warbaahinta caalamka kuwaasi oo wariyaal ay ugu sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka. Caruur aad u badan ayaa waxa ay gaajo iyo macluul ugu dhinteen isbitaalada gobolka Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa caruur aad u badan ugu leedeen gaajo iyo macluul, taasi oo laga soo sheegayo in isbitaalada aysan lahayn dawo iyo daryeel lagu siiyo caruurta halkaasi ku sugan ee xanuunada shuumbiyoodka uu soo waajahay. Tan iyo sanadkii hore bishii Noveembar ayuu dagaal halkaasi ka qarxay, ilaa iyo haddana ma aysan hirin gobolkaasi wax gargaar bini'aadnimo ah oo toos u tago gobolkaasi kadib markii halkaasi isu gacan saareen ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Itoobiya. Mareykanka ayaa waxuu cadaadis horle u saaraya galabyada iyo colaadda ay ka dhexayso kadib markii lasoo sheegay in macluul ba'ani ay ka taagan tahay goobaha dagaaladu ay ka socdaan sida gobolka Tigreega, Canfarta iyo weliba Axmaarada. Mareykanka ayaa waxa uu ka dalbaday labada dhinac ee diruurta ay ka dhexayso inay wadahadal ay miiska wadahadalka ay yimaadaan islamarkaasina ay joojiyaan qoriga. Laba qarax oo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Wadada aadda baarlamaanka Uganda ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. AFP iyo weliba Reuters ayaa waxa ay qorayaan in laba qof ay ku dhinteen halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la arkayay qiiqa oo hawada isqabsatay iyo gawaari gubanayo. Ilaa iyo hadda ma caddo ama cid sheegatay ma jirto, balse dowladda Uganda ayaa waxay qaraxan uga shakisan tahay inuu yahay qarax argagixiso. Bishan gudaheeda ayay ahayd markii qarax midkan u dhow uu ka dhacay dalka Uganda, kaas oo ay sheegteen ISIS in iyaga ay ka dambeeyeen. Balse ilaa iyo hadda waxaa socdo baaritaan. Inta badan warbaahinta caalamka ayaa qaraxani aad u talinaya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dalyaha dibadda inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kixi ku kulmayno haddii ay baydmo nabadgelyo.